daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono kuna eegi doono shirkadda Barqamaal oo ah shirkad cusub oo hab ganacsi casri ah uga ganacsata caanaha geela barnaamijkan waxa idin soo diyaariyay televisionka Somali Channel ee xaruntiisa magaalada Gaalkacyo aniga oo Xasan Xuseen Xasan ahna waan idin soo jeedin geela oo ah xoolaha ay Soomaalidu sida weyn u tixgeliso hadana ay u dhaqato ayaa waxa sanadihii ugu dambeeyay la bilaabay hab cusub oo looga ganacsanayo caanaha geela oo awal ahoray u ahaan jiray kuwa ganacsigoodu aad u yar yahay shirkad lagu magacaabo Barqamaal oo ah shirkad ay sameysteen dad reer miyi ah ayaa waxa ay bilowday hab casri ah oo aan hore loo sameyn oo laga ganacsanayo caanaha geela waxa hal meel la isugu keenay oo hab maamul ahaan la isugu darsaday geel tiradiisu kor u dhaafayso in ka badan 2000 oo halaad oo ah geela ay Soomaalidu u taqaan caanateel oo ah geel irmaan oo la soo soocay si caanihiisa looga ganacsado gudoomiyaha gobolka Mudug iyo maamulaha shirkadda ganacsiga caanaha geela ee Barqamaal iyo televisionka Somali Channel xafiiskiisa Gaalkacyo ayaa waxaanu booqasho ku tagnay halka uu geelu fariisto ama lagu xareeyo oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo saacado yar kadib markii aanu tagnay goor gaaban oo galabnimo ah xerada uu geelu fariisto ayaa waxa markiiba la soo caraabiyay geela iyo waliba ubadkiisa geela ayaa waxa uu ahaa mid ban fariisad ah ama aan xero lagu xareynin laba arimood awgood waa midda ugu horreysa xilligan ayaa waxa uu ahaa xilliga dayrta oo ay roobo badan da'een barwaaqana uu ahaa dhulku midda kalena waxa ay ahayd dhulka uu geelu joogo oo ahaa mid aan inaba ha yaraatee wax bahala joogin taasina waxa ay sababtay in aan geela la xareynin markii uu waagu bariyay ayaa sida caadad u ahayd waxa la bilaabay in geela la maalo si loo diyaariyo caanihii loo iibgeyn lahaa magaalada Gaalkacyo waxaana la diyaariyey jeegag waaweyn iyo waliba haamo yaryar kuwaas oo loogu talagalay in caanaha geela lagu shubo laguna qaado geela oo meelo badan kala fariistay ayaa hal mar shaqadaasi wada bilaabatay waxaana markii caanaha la wada maalo waxaa hal meel isugu keenaa caanaha kadibna waxaa qaadaa gaari sidaas ayaana loogu iibgeeyaa magaalada Gaalkacyo Mursal Maxamed Jaamac Mursal Miciweyn oo ah maamulaha shirkadda ganacsiga caanaha geela ee Barqamaal ayaa nooga waramaya xog dheerna naga siinaya habka shirkadda tani ay u suurta gashay iyo waliba sida ay caanaha geela u ganacsadaan bismillaahir rahmaanir rahiim maamulaha mashruuca Barqamaal Mursal Maxamed Jaamac waxaan ka warbixinayaa geela mashruuca Barqamaal mashruuca Barqamaal waxaad u jeedaan inuu xoolihii aan dhibaato maahay manafacaad dadku ku qabin inuu maal geliyay isagoo horumar u sameeyay caanihii iyo fayadhowrkoodii caanihii iyo fayadhowrkoodii oo aad u jeedaan jeegtaas aluminium-ka ah iyo haamihii oo dhaqankii hore oo Soomaaliyeed ah inaan ku lisayno si dadku caafimaad ay uga helaan mashruucu wuxuu faa'iido weyn buu soo saaraa gobolka iyo mujtamacana u leeyahay waxa weeye waxaad ogtihiin in xoolahan aan wax manafacaada lagu haysan baadiyaha ay doorjoog ku ahaayeen dadka haystana dhibaatay ku qabeen markii mashruucan uu bilowmay waxay dhiirigelin ka helay dadka xoolo dhaqatada ahaa xoolo dhaqatadii baan u yeeray 100 halaad nin haystay oo aan wax faa'iido ku qabin oo iska daba joogay yaa maanta wuxuu ka wax soo saar badan yahay hoteeladii iyo shirkadihii waaweynaa maalinkii waxaan soo saaraa hadda fadhigan igu yaraan 14 fadhi yuu ka kooban yahay mashruuca Barqamaal halkii fadhi wuxuu soo saaraa 250 ilaa 300 oo litir taasoo macnaheedu yahay halkii litir waxaana la ka siiyaa $1 iyo bar waad garan kartaa faa'iidada ay leedahay awla waxay ku baaqan jirtay taas xoolahay ku baaqan jirtay iyadoo dadka raacatada ay dhibaato ku qabeen oo iska daba joogeen oo ay nacayeen oo waxay saashay in dhalinyaradii xoolaha haysatay iyo dadkii xoolahaas tabcay inay ama isbaarooyin dhigtaan ama badda u yaacaan ama ay burcadda dadka baarta noqdaan
waxay ku soo noqdeen hadda markay faa'iidadii dhadhamiyeen xoolahiiba dib ugu soo noqdeen waxa ka faa'iiday dadkii xoolaha maatada aha dadkii xoolaha laha dadkii magaalada joogay oo caana faya dhowr leh oo nadaafad leelay oo ka kaaftoomay caananiidihii iyo waxyaabaha ilmaha la siinayay ee waxaanu si ilbaxnimo ayaanu businesskii akoma ugu sameeyney dadkii si ay waxoodii faa'iidadoodii u ogaadaan u kontroolaan u la socdaan inay wixii faa'iido keelayaan iyo faa'iidada xoolaha ilaahayeen waxaanu kala sameeyney xoolahi in la daaweeyo oo aan ku soo xiro dhaqaatiirtii si xoolaha laftigoodii ay caafimaad u helaan oo loo horumariyo hadda waxaan ku jiraa waqti haadirkan ee rooba daaysa la socotaan ee roobkii marka faamamkii uu ku jiray baan ka soo saaray dhulkii oo barwaaqa oo ilaahay nabco iyo faa'iido dhigay iyo caws iyo naq baan u soo saaray markii naqaan u qallalana waxaan ku celinaynaa faamamkii baan ku celinaynaa si meesha loogu daryeelo maadaama uu mashruuc yahay mid aan guurin oo aan mar ka bixin positionka shaqo aan ka bixin waxaan ugu yeerayna marka dadka xoolo dhaqatada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaradeedii ay dhaqan xumada ku bedeleen xoolahi iyo jaadka inay xoolahoodii ka faa'iideystaan xoolahoodii inay ka faa'iideystaan waxaan kale ugu yeerayna gobolkan wuxuu caado u leeyahay oo la xusuustaa rabshooyin soo noqnoqda taasoo aan intii mashruuc aan bilowday dadkii jaarka ahaa oo walaalaha ahaa darisnimo iyo wada noolaansho iyo isdhexgal iyo baadi isu celis iyo shuftadiyo aan iska kaashanay labada dhinacba shuftadiyo aan iska kaashanay taana waxaan ugu baaqayaa dadka waxgaradka iyadoo maamulka gobolka runtii aan ku amaanayno doorka dhiirigelineed oo aan ka helay dadka kale oo walaalahayaga oo jaarka nala ah inaanu noloshu waxay ku jirtaa nabadgelyada haddaan nabadgelyo la helin wax faa'iido ayo la helayaa ma jirto inaan nabadgelyadii soo celinno iskaashanno sida haddaba aan isu kaashanno inaan isu kaashanno isdhexgallo waxaanaan ugu filan waxaan u baahannahay keliya nabadgelyaan u baahan waxaan ku soo siyaadinay runtii oo xusid mudan caanahan waa la heli jiray laakiin in la gato oo dadka caanihiisi ay gataan iyo tayadoodii in la soo siyaadiyo oo neefkii marka neefka la xanaaneeyo oo neefkii nolol helo neefkii waxaad ka helaysaa resources ka badan intii markuu duurkiisa marayay in ka badan baad ka helaysaa waxaan kaloo soo kordhinay in ilbaxnimo aan u samayno oo dadkii wixii ay ka faa'iidaystaan oo dhaqaale laga soo saaro oo business aan ka helo waxaan odhan karaa shirkadaha ugu waaweyn oo dhaqaalaha soo saaraanahay gobolka runtii hadda sanadkii hore oo kale boosaas aan geyn jiray shirkadaha diyaaradaha aanu fursad ka helay laba maalmood oo kale ah shirkad kale oo boosaase ka jirta oo la yidhaahdo waayeel yaanu waxaan lahayn collaboration halkan laba maalmood toddobaadkii wiikii laba maalmood baan u qaadi jiray jeegta almuniyomka baan ku qaadnaa dadkii weelka kale iyo caagadihii iyo ma rabaan shirkaddaasaa xiriir la samaynay iyadaan u geyn jiray magaaladiina supermarketyada iyo hoteelada waaweyn iyo dadka danyartaa oo laftigoodii aan boqolaal ka mida shaqo ugu abuuray oo caanihii aan nidaamkoodii barayo maanta noloshoodii ilaahay maadiis ay ka helayaan faa'iido weyn baan ka soo saaray isbeddel baan samaynay maasha allah waqti kastaa la helaa waxaan geynaa hameenkii baan geynaa subxina waa geynaa labada waqti oo ugu muhiimsan weeye caanihii oo fresh ah oo aan boosishino muhiima ku leenahay oo fresharo yaallaan oo caanihii lagu qaboojinayo iyo goobaha ganacsiga oo gaargaarka oo aan ka gadano oo iyaguna naga sii qaata markaa si joogto ah oo baahidoodii aan runtii isleenahay boqolkiiba siddeetan waa dabool waxaa noo muuqatay laba duruufood baa runtii ugu daraa ama saddex ba aan idhaahdo dadkii xoolaha kan ilaahay waxa weeye geela wuxuu ku sheegay qur-aankiisu ku sheegay waa nabcoole marka waxa weeye nasiib darrada jirtay waxay ahayd nin boqol halaad ama konton halaad haysta oo qof $1 miis u saaran tahay intuu is-ignoor gareeyo tuugsanaya oo le maanta raashinka ii qaad xoolihii baa iga baahan dhibaata ay haysta waxa weeye maantana waxaad garanaysaa edaygu ahaa $150 ama $200 baa fadhigii keliya soo saaray maalintii 1500 ilaa 2000 baan soo saaraa marka taa macnaheedu waxa weeye in aan ka guuray meel abaara doogna degnay neefkan ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ka faa'iidaysatid oo ku noolaatid inaad caabudid oo daba socotidoo isagu ku leeyahay wax macnaha samayn mayso marka taas waxaan isleeyahay door muhiim ah oo dadkii xoolaha haystay dhibaato ay ku qabeen yaa maanta waxaad arkaysaan inay faa'iido ku qabaan alxamdulilah horta qodobka noogu muhiimsan oo aan shacabka iyaga gobolka ku wacyigelinayna anaga wax dhibaata ah absolutely wax dhibaata oo aan ku qabno ma jirto keliya dhulka aan ku noollahay oo daraylaana
waan u baahanahay biyaha hoose inaan la soo baxno si noloshii ay maartay aan salmantii u noqono dad degana marka arintaas waa mid noogu muhiimsan weeye dhinaca kale waxaan horumarnaahay kuma qab xoolaha ayaga waan manaafacsanayna halaal baan cunayna wax dhibaato ma qab absolutely arintaas waxaan leenahay annagu mar isku xiran baanahay ee mustaqbalka dhow oo 2013 ka waxaan qorsheynaynaa inaan iskaashi sameyno sida hadaba aan iskaashitada u nahay inaan dalbano wax soo saarkayaga aan ka dalbano inaan ceel qodano dhulki waa haysana inaan ceel qodano ee mana aha inaan anagu hay'adaha waxba ka codsanayno alxamdulillaah ilaahay baan codsi ku soo jeedinayna iyo dadka iyagu inay mashruuci nala maal gashadaan ganacsatada laakiin hay'ado waaba ka kaaftoonayba waxaan uga baahanahay ma jiraan waxaan soo jeedinayaa dadka gobolka mudug ku nool oo shacabka ah oo walaalaha ah inay iskaashadaan aan nabad ku wada noolaano dadka iyaga xoolaha haysta oo xoola dhaqatada ah oo aan manafacaadka ku haysana waxaan ugu yeeraynaa inay nagu soo biiraan maamulka iyaga runtii doorka nabadgelyo iyo xiriirka shacabka walaalaha iyaga ah iyo wacyigelintana waxaan ku ka codsanaynaa inay noo sii xoojiyaan arrintaas inay sii xoojiyaan nagala shaqeeyaan nabadgelyada haddeer wax dhibaata ma jiraan laakiin tuugo xoolaha dhacaysa iyo dad wada galayay waxaasaa jira iyadan in maamuladu iska kaashadaan annaga shacabkaana waa iska kaashanay wax dhibaataana ma jira alxamdulillah waxaan idinku darayaa heesaha geela mid ka mid ah kaaga shala dhalay dhiiggu shalaqleeyo oo shanshada qoo waxay ka mid tahay heesaha geela loogu heeso maadaama aan soomaali nahay waxaa kaloo ka mid ah haddaan mudanaha maal lagaa siin oo martida timid lagaa muunayn maalistaaduba waa miskiinnimo xoolaha ilaahay waxa weeye sadaqa baa geela laga bixiyaa maalinta ceelkoo kale iyo waa mamnuuc in caanihiisa la gato iyo galihiisa marka la joogo kale fahamka la dhex joogo waxyaabaha muxarimka ka abay ka mid tahay marka iyadana waxa weeye haddaan mudanaha maal lagaa siin oo martida timid lagaa muunayn maalistaaduba waa miskiinnimo qofka nabcada ilaahay siiyey aan ku shukri dhaqin oo martida aan wax ka siin hadde waa miskiin wey gudoomiyaha gobolka mudug maxamed yuusuf jaamac tigay ayaa isaguna waxa uu ugu baaqay dadka reer gaalkacyood iyo weliba kuwa reer puntland in ay caawiyaan mashruucan barqamaal oo ah mid ay faa'iido badan ka heshay magaalada gaalkacyo bismillaahi raxmaani raxiim waxaan ku sugannahay maanta mashruuca barqamaal waa mashruuc la oran karo mashaariicda ay geliyeen dadka reer gaalkacyood maal geliyeen mashruuca ugu qiimaha badan oo mashruucaas waa mashruuc najaxay waa geel lagu magacaabo barqamaal geelaas waa geela ka deeqay dadka gobolka mudug ama degmada gaalkacyo caano fareesha inay goor walba helaan caruurta iyo dadka waaweyn iyo dadka ganacsatada hoteelada suuqa meel walba geelaanu waxa uu yahay istaraatiijiyad difaac deegaanka waxa uu ka shaqeeyaa nabadda iyo isdhexgalka bulshada waxa uu ka shaqeeyaa baadi isku xilinta waxa uu ka shaqeeyaa isdhexmarka dalka waxa uu ka shaqeeyaa ilaalinta deegaanka waxaa la oran karaa waxa uu jiheeyey dhallinyaradii burcadbadeedda ahaan lahayd ama amniga khalqalka gelin lahayd oo jirrida iyo isbaarooyin ka dhigan lahayd ayuu camal u abuuray waxaana laga helay faa'iido aad iyo aad u ballaaran deegaanka ayuu ilaalinayaa dadkii ayuu ilaalinayaa dadkii ayuu ku deeqay wanaag iyo caano iyo barwaaqo runtii taas waa mid aad iyo aad loogu najaxay wuxuu hadda kadib u baahan yahay in la horumariyo sida tusaale in ceelo loo qodo in faamam loo sameeyo in la deegaameeyo in la daaweeyo in warshado caanaha sameeyo oo gasacmoorgareeya loo sameeyo si caanaheenii loogu dhoofiyo dadkeennii soomaaliyeed ee deegaanada badan ku kala qaxay ninkii halkan joogi jiray goobtan gaalkacyood ama dooxada mudug oo caano ka cabbi jiray oo yurub ama ameerika tegay oo aan caano helayn in caanihii oo halkan fareesha oo laga habeeyey in halkiisa loogu geeyo waa mashruuc marka qiimahaas iyo wanaaggaas leh dadka gaalkacyo labadeeda dhinac degan waxa uu soo celiyey xiriirkoodii iyo isdhexgalkoodii iyo baadidii oo la kala ciyo isdhici ayuu yareeyey aad iyo aadna ula dagaalamay dadku meesha ay iska dhici jireen waxa uu dhammeeyey oo isaguna uu aad iyo aad uga hortegay isdilkii la isdeli jiray maadaama dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo wax garanaya ay madax u yihiin oo ay maalgeliyeen waxay ku dhiirigeliyaan dadka in baadida laysku celiyo in dadku isnabad geliyo in biyaha la wada cabo in labad lagu wada noolaado dhulka dhulkuna nabad ayuu ina ku deeqaa waxaan kaloo ugu baaqaynaa dadka maalka haysta inay mashaariicdan mashaariic la mid ah ay maal gashadaan ninkii maanta 10 halaadi ay u dhasho oo gaalkacyo joogaa waxay la tahay nolol uma baahna iyaga ayaa ku filan dadkii candhameydlayaasha lahaa iyo dadkii shirkadaha lahaa iyo dadkii hoteelada lahaa iyo waxaa ka wax soo saar batay mashruucan barqamaal barqamaal waxaan leenahay waa mashruuc lagu najaxay laguna guulaystay ilaahayna waxaan uga baryaynaa intii maal gelisay inuu maalkana u barakeeyo maskaxda iyo garasha
barashadii ay ku alifeen Ilaahay u barakee sidoo kale mashruuca barqamaal waxa uu mar walba hirgeliya waamirta iyo nidaamka dawladda Puntland haday nabadgelyada ahaan lahayd hadii ay ahaan lahayd siyaasadaha dawladda inay fuliyaan dawladda Puntland waxa ay qaadatay mashruuc lagu la dagaalamayo bacda iyo caaga geela balqan barqamaal waxa asaan ah hidihii iyo dhaqankii iyo aagaamihii qabada ka sameysnaa ee daawada ahaa ee bakteeriyada la dayir jiray ee fayadhowrka ahaa ee aanu dhaqanka u lahayn sidoo kale weelka macdanka ee jeegaga ayaa caanahooda lagu shubaa marka kadib waxa magaalada dadkii ku dhaqanaa caruur iyo waayeel baa helayaan caana nadiif ah oo fresh ah oo fayadhowrkooda iyo nadaafadoodu aad iyo aad u sareeyaan waa waxyaabaha uu ku amaanan yahay geela barqamaal mashruucan barqamaal ayaa waxa uu ka ballaaran yahay sida uu hadda u muuqdo waxaanu tusaale u yahay in ummada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan karaan khayraadka iyo waliba faa'iidada badan ee xoolahooda ku jirta waxaana tusaale kale u tahay in ummada Soomaaliyeed ay barwaaqada dhulkooda taala ka faa'iideysan karaan dhinacyo walba daawadayaal waxa inta ay noogu barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu uga hadlaynay shirkadan barqamaal oo ah shirkad ka ganacsata caanaha geela waxa idin soo jeedinayay aniga oo ah Xasan Xuseen Xasan waxaana idin soo diyaariyay xafiiska Somali Channel ee magaalada Gaalkacyo inta aynu mar kale kulmi doono nabadgelyo